war qoraal oo ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dagaalamo ka tirsan amniyadka Al-Shabaab. NISA waxay sheegtay in ninka gacanta lagu dhigay laga soo qabtay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. NISA sidoo kale waxay intaas si raacisay in ninkan ay soo qabteen uu ka howlgali jiray degmooyinka Hilwa iyo Yaqshid oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Qoraalka ka soo baxay NISA laguma shaacin magaca iyo sawirka ninkan ay sheegeen inay gacanta ay ku soo dhigeen kana tirsanaad amniyadka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Soo qabashada ninkan sida ay sheegeen NISA ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa imaaneysa iyadoo shalay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya uu isku soo dhiibay sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo nin ilaalo u ahaa, iyagoona markii dambe loo soo gudbiyey xubnahan ka tirsan Al-Shabaab magaalada Muqdisho markii horena iska dhiibay degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo. Xukuumadda Soomaaliland ayaa xabsiga ka sii deysay gabdho u dhashay dalka Kanada kuwaas oo halkaasi ku xirnaa tan iyo bishii Janaayo ee horaantii sanadkan. Maxamed Axmed Tuuriyari ayaa warkan faahfaahinaya. Gabdho ka soo jeeda Kanada oo Soomaaliland u xirnaa ayaa waxa ay wajahayeen 40 jeedal iyo 2 sano waa 2 bilood iyo bar xabsi ah, waxaana la sii daayay talaadada shalay sida uu baahiyay TV-ga CBC ee Kanada ka soo baxay oo soo xiganaya ila deegaanka. Maymuna Cabdi oo 28 sano jira iyo Kariim Waats oo 24 sano jira ayaa la xiray bishii January ee sanadkan kadib markii booliisku ay u dhaceen guri ku yaalla magaalada Hargeysa, sida uu sheegay qareenka gabdhaha u doodayay Mubaarak Maxamuud Cabdi. Gabdhaha oo markii hore ka yimid magaalada Ottawa ayaa lagu eedeeyay inay isticmaaleen maandooriye mamnuuc ka ah Soomaaliland. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in Maymuna Cabdi ay Soomaaliland u joogtay inay caawiso haweenka wajahaya xadgudubyada jinsiga. Qareenka gabdhaha u doodayay ayaa sheegay in lagu xukumay gabdhahan 2 bilood iyo bar xabsi ah iyo 40 jeedal. Xeerlaalintu ma aysan horkeenin maxkamadda caddayn muujinaya in gabdhuhu ay maandooriye isticmaaleen, ayuu Mubaarak Maxamuud u sheegay TV-ga CBC ee Kanada ka soo baxa. Maymuna Cabdi hooyadeed oo lagu magacaabo Fahima Xasan ayaa qortay Maymuna iyo Kariima waxa ay ku dhasheen kuna barbaareen Ottawa, waxa ayna ahaayeen saaxiibo isku wanaagsan. Waxa ay Fahima hadalkeeda ku dartay in gabdhuhu aysan fahamsanayn waxa loo xiray, isla markaana ay dhib maskaxeed iyo mid jireedba kala kulmeen xabsiga lagu xiray ee magaalada Hargeysa. Lama shaacin in gabdhahan xukunkoodii waa gabdhahan xabsigii iyo jeedalkii lagu xukumayba lagu fuliyey iyo in laga caafiyey midna. Waa maasantahay Maxamed. Guddiga madax bannaan ee xuduudaha ayaa lagu wadaa inay maanta hortagaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim. Xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa kulan ku yeelanaya maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii 2 maalin ee ka mid ah toddobaadkan aysan yeelan wax kulan ah. Waxaa hortagaya xildhibaanada golaha shacabka kulankoodii maanta guddiga xuduudaha madaxa bannaan ee qaranka kuwa warbixin ka siinaya xildhibaanadu sidoodimaha ay doonayaan inay u sameeyaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Guddigan xuduudaha mar la kulmay toddobaadkan gudihiisa wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qorsheeyay in sawdimo kala xadeeya maamul goboleedyada dalka ka jira loo sameeyo, isla markaana dib loogu laabto sharciyada lagu dhisay maamul goboleedyada maadaama lagu sheegay qaar ka mid ah dhismahoodii uu hareer maray dastuurka dalka u degan. Maamulada qaar ee dalka ka jira ayaa goor hore xubno ka mid ah ay isku qabsadeen dhulul, kuwa oo midba midka kale sheeganaya inuu isaga leeyahay, isla markaana mararka qaar uu qasbay dagaal xoogan oo geystay khasaare kala duwan inuu dhaco. Hayeeshee waana tan keentay iyadoo laga cararaya arintaasi in sawdimo loo sameeyo maamulada. Dadka bartay culumta siyaasadda iyo kuwa danayaba waxay sheegeen mar haddii maamulada dalka ka jira loo sameeyo sawdimo kala xadeeya ay keeni doonto arintaasi horumar iyo inuusan dhicin wax dagaal ah, loona baahan yahay in la soo dhaweeyo. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya weerar bambaan oo xalay lagu qaaday xarun lagu toobarayay ciidan ka tirsan maamulka Hirshabeelle, xaradaas oo ku taala magaalada Johar ee xarunta maamulkaasi. Yunis Duran Cali ayaa warkan eegaya. Waxaa warar dheeraada laga helayaa koox hubaysan oo xalay bam gacmeed ku weeraray xarun ay ku tababaranayeen askar ka tirsan booliska maamulka Hirshabeelle kuna taala magaalada Johar ee caasimadda Hirshabeelle. Qarxaan bambaano ee lagu weeraray xarunta ay ku tababaranayeen askarta ka tirsan booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegaya inuu ka dhashay bamka dhaawacyo soo gaaray askartii tababarka uga socday xarunta iyo askar kale oo waardiye ka hiday goobta.
waxaa la sheegay askar gaari safar askar ay ku dhaawacmeen bamka xalay lagu tooray goobta kuwa isku jiray askartii tababarku uga socday halka bambada lagu tooray iyo kuwa kale oo ilaala ka ah xarunta ay ku tababaranayeen askarta waxaa la sheegay bamka kadib in askartii ilaalada ka hiisay halka bambada lagu weeraray fureen rasaas badan inkastoo isan geysan qasaare nafeed bamka lagu weeraray xaruntan kadib ayaa waxaa baaritaanka magaalada Jowhar ka sameeyay ciidamada booliska Hirshabeelle waxaana la sheegay in baaritaanada ay ku soo qabteen dad gaar iyo sharruuc kuwa oo ay ciidamadu washakiyeen in ay ka dambiyeen bamka lagu weeraray xarunta ay ku tababaranayeen askarta ka tirsan booliska Hirshabeelle magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada dhexe caasimadnu waa maamulka Hirshabeelle ayaa ka mid ah magaalooyinka dalka ugu amaanka wanaagsan marka laga eego dilalka iyo qarxyada ka dhaca Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyay in ay in xoolaha baadiyaha ka lumo ay u sameysteen xirooyin kadibna ay u iibgeeyaan magaalada Muqdisho Axmed Saadiq Cabdul Qadir Yero ayaa beedhabo ka soo warramay Gudoomiyaha deegaanka Goofgudud Buurey oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa u sheegay in ay soo gaareen cabashooyin ay u soo gudbiyeen dadka ku nool deegaanka Goofgudud iyo tuulooyinka hoostaga kuwaas oo ka cabanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hadda bilaabay inay xareystaan xoolaha baadida ah ee ka luma dadka xoolo dhaqatada ah kadibna u iibgeeya magaalada Muqdisho iyagoo la kaashanaya ganacsato xiriir dhow la leh dagaalamayaasha Al-Shabaab sida uu u xaqiijiyay raadiyo kulmiye Xasan Buyo Isaaq oo ah gudoomiyaha deegaanka Goofgudud Buurey xoolo dhaqatada saato kale miskoor kooyan xoolagii waxa la dheelay sheegay xoolagii baadlay nafiyo nimantii intii muddo dhowrun ungaal badan ay sheegay alaamo saaray Muqdisho diray oo kale la sheegay meel badan oo hadda talaabo jar oo kale dhibaatooyinka taasoo ka sheegay ma dunay in ka baaqan ah dadka la dhagaysto ma hoola dadka dhaqanka ma beeraleyda dadkaas wali oo hadda iyo gabadhii aan ku helo karo ma dhibaato badan deegaanadan boo Soomaali umada Soomaaliga jeey sidaaya laayku baagane madunnaam walaan dowladda koobar galbeen dowladda federaalka ee ku baagane anti bulshadii oo shalay haddoorta iyo anti iyo aadalada soo biya ee mar aad yallaan oo magaalada degdeg ma